anigu ninaan shaqaysanaynin, anigu ma rabo walaalow iska keef. Waxaan ku dhahay shaleyso, aniga adigu kuma balamin, dhulka xataa waan wada seexanaynaa. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil wuxuu dhahay waxaan jiray 17 sano, waxaan ahaa wiil arday ah oo reerkooda la nool. Reerkayga waxaa inta badan mas-uuliyaddeeda ahay walaalkay oo xilligaa shaqaynayay shaqo fiicanna haystay. Waxaan ahaa wiil dhalinyarada inta badan gurubyada isticmaasho oo ay aada u yaqaanaan, xataa marmarka aan ka maqanayo ama dana kale aan yeesho inay isoo wacaan ay dhihi jireen soo gal, oo aad ay u jeclaayeen. Waxaa dhacay habeen habeenaha ka mid ah ayaa dareenkayga iyo nolosheeda waxaa isbedelay. Gabar asxaabta ka mid ah ayaa waxay noo keentay gabar cusub, kan codkeeda maqlay, waxaana weligay dareemin. Wiilkii sheekada badnaa ee gurubyada markuu ka maqan yahay loogu soo xiisi jiray, mar qura ayaa waxaa igu dhacay inaan aamuso aan hadli waayo. Cid walba oo gurubka ku jirta waxay dhahaysay, ma soo hadasho, maxaa kugu dhacay? Waxaan garan waayay waxa igu dhacay. Qof walba wuxuu dhahay hadal, laakiin waxaan awoodi waayay xilligaa inaan hadlo. Waxaan ku qasbanaaday habeenkaa inaan gurubka isaga dego. Waxaan luuqa ka wacay gabadhii gabadha keentay. Waxaan ku dhahay waxaan aad ula yaabay markaa gabadhaa keentay, waan hadli waayay. Ma aqaano ee gabadha saaxiibtaada miya? Ha, waa saaxiibtay, waa gabadha in badan aqaano. Haddaad doonto waa ku barayaa, mar kalaad i baraysaan. Ku dhahay habeenkii waan seexan waayay. Mar walba gabadha codkeeda ayaa i horyaalay. Waxaan isweydiiyey, maxay tahay inaad meel ka hadasho markii kugu horreeyay maaha, oo adiga ayaa dadka hadli jirin awal ka hadalsiin jiray? Maxaa caawa ku haysto? Maxay tahay waxa caawa kugu dhacay? Habeenkii waxaan noqday qof su'aal isaga kaliya isweydiiyo. Subaxii markuu waagi bariyey, waxaan aaday iskoolkaygii. Qof walba idho, maxaa kugu dhacay? Ma xanuunsan tahay? Markaan duhurkii gurigeyga imid ayaan waxaan dhahay, sidaan kuma caafimaad qabtidi, gabadhii saaxiibtaada wac. Gabadhiiyan wacay, waxaan ku dhahay walaal, runtii xalay ilaa hadda anigu ma aqaano waxa igu dhacay. Gabadhaa codkeeda haddii aan maqlay, waan fikirayaa maanta dhan hadalkeeda igu soo noqonayo. Gabadhiya waxay tiri, walaal amoo jacayl ku galay oo gabadhaa jeclaatay. Anigu jacaylka waxba kama aqaano, aniga sida loo sheekeeyo, sida dadka loo dhibo, inta waan aqaanaa, laakiin ma aqaano jacayl. Mar walba aan maqlo jacaylka inuu wax jira yahay waan aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa ay tiri inuu jacayl yahay haddii aan ku baro gabadha saaxiibteeda ka waran. Gruub saddexdeena ahaan soo korayno si aan iskii baro, waayahan ku dhahay gabadhiyaa sidii saddexdeena aan ku sheekeysanay. Waxaan ku dhahay walaashay, anigu horta ma aqaano, markaad adigu timaaday xali waan hadli waayay. Anigu haddaan iskaa sheego, waxaan ahay wiil runtii gurubyada inta badan laga yaqaano sheekeeya kaftama. Adigu markaad imaatay waxaan awoodi waayay inaan sii hadlo. Xalay ilaa haddana hadalkaagii aan ku soo ceshanaya, waxaan ahay qof adiga kaa fikirayo. Sababta aan kaaga fikirayo ma aqaano, qof aqoon aan u leeyahay hore u arkayna ma tihid, waan la yaabanahay. Waxay tiri, ana xataa xali waan la yaabanaa, oo markaan imid intaan soo qabsanin waad sheekeynaysay. Markaa aniga soo qabsaday, dadka dhan waxay ku dhahayeen ma hadasho, adiguna waad hadli weysay. Ma aqaano, laakiin waxaan isku arkay wax cusub. Gabadha saaxiibtiya waxay tiri, inta badan waxaan ognahay qofka markuu qof jeclaado inuunan si fiican u eegi karin, inuu hadal badan dhihi karin, soo lagama yaabay inaad gabadha jeclaatay. Ma ogiyu dhahay, waayo anigu jacaylka waxba kama aqaani, hore iyo ma soo marin, ma sheegi karo. Meeshaasaan magacyaashii wax ku kala qaadanay, waxaan cabaar sheekeysano. Waxaan ku dhahay, aniga runtii waxaan ahay arday dugsiga sare dhigto. Inta badan markaan waxbarashada ka soo tago, inta kale waxaan ahay nin gurubyada isaga sheekeeyo, iska dhalinyaro ah, reerkiisa la nool. Laakiin waxaan dareemayaa inaan ku jeclaaday. Waxaan rabaa inaan jacaylka aan kuu soo bandhigo, haddaa ila qabanaysa haddii kale. Weligay qof ma jeclaanin, kumanaan gabdhaan aqaana, inta gurub aan ku jira gabdhaa u badan, laakiin weligay qof sidaanoo kale dareen uma qaadin. Way soo dhaweysay runtii, si qurux badan ayay soo dhaweysay. Habeenkii markaan imid, sida dadka oo dhan ee maaragtay kuu jecel yihiin oo ay kuu dhahayaan hadal, ayaa runtii ani xataa aad kaaga helay. Waan ku soo dhaweynayaa. Aniguna sidoo kale waxaan ahay gabar ardayada oo reerkeeda la nool, ahaanna waxaan jiraa anigu 16 sano. Isagana wuxuu ku dhahay, aniguna waxaa ahay 17 jir, hal sanaan kaa weynahay. Dhimalalaa, inta nolosheena dhiman ayaan isla qaadan doonnaa, xiriirkeeni wada socdo. Waxaan noqday qof gurubyadii dhan ka haro, asxaabteeda dhan ay isoo wacaan. Anigu dadka dhan hadalkooda ma rabo. Awal haddaan ahaa qof dadka dhan u sheekeyn jiray, xilligan waxaan noqday inaan gabadhaan keliya hadalkeeda u baahanahay, inaan gabadhaan keliya inaan la sheekeysto u baahanahay. Xilligeyga inta badan waxaan la qaataa iyada. Waxaa ziyaaday farxaddeeda, waxaan dareemay micnaha uu jacayl leeyahay. Waxaan ogaaday farxaddii shalay asxaabteeda aan la qabay maanta iyadoo hal qof ah, in farxaddii shalay aan qabay in mid ka badan maanta iyada aan ku dareemayo. Sidoo kale iyadani waxaan ahayn laba qof oo isku faraxsan, aadna waan u jeclaa. Anigoo xaafad ka mid ah, xaafadda magaalada Muqdisho joogo, oo xaafaddeyda ka soo tagay, ayaa waxay tiri inaan ku arkaa rabaa, hadda soo bax. Waayahan ku dhahay xaafadda ma joogo, laakiin haddaan soo baxaa. Anigii wiil saaxiib aan nahay ayaa isoo raacnay. Waxaan soo raacnay gaari biyeel ah, sidan usoo soconnay gaariga anoo saaran, hal mar keliya bartaan dhabarka
wax iga taagmin. Saaxiibkii waxa ku dhahay, saaxiib, waxaad dareemayaa xanuun sayida, please waxaa naga dejisaa gaariga ee meesha aan rabna aan tagno. Isagoo i dhahay, aniga xoogaa waa miir daboolmay, waxaan ka war helay anigoo isbitaal lay geeyey oo walaalahaygay dhammaan reerkayga imaadeen. Isbitaalka markii lay geeyey, baaritaan lagu soo biyey, waxaa la yidhi wiilkan xabad ayaa ku dhacday. Anigu ma dareemin inay xabad igu taalo. Dhakhtarka ayaa laakiin markuu ibaaray sheegay, wax dhiigahna iga muunimaan, dhiiggeyga guduhu galay. Dhakhtarka wuxuu dhahay wiilkan xaaladiisa halis waaye, xabadda meel halisay kaga taagan tahay, dhiiggani wuu ku hormay, qaliin degdega lagu soo binaa. Noloshiisa waxay u dhaxaysaa geeri iyo maaragtay nolol, laakiin operationka waa in si degdeg lagu soo biyaa. Walaalkayga igu weynaa yimid, meeshiyaa lagu saxiixay qaliinkii. Aniga runtii wax walba waa maqlaya, waxaan dhahay halay geeyay qaliinka, waxaan dareemayay xanuunkii ahaay. Xilligaa dhimashada kamaanan baqaynin, waayo waxay ahay xanuun xaddhaaf ah. Alxamdulillah, ugu dambeyn qaliinkaygii waa lagu guuleystay. In muddo ah ayaan isbitaalka ku jiray, waxaa yimid dhakhtarkii, wuxuu dhahay runtii waxaa tahay wiil yar oo aada u nasiib badan. Runtii xabadda meel halisay kaaga dhacday, dhiiggaagana uu kugu qubmay, guduhu kugu shubmay, laakiin maxaa u dareemi weysay xabadda? Runtii waxaan ku dhahay dhakhtar, anigu ma dareemin xabadda. Baawur BL aan saarnaa, hal mara waxaan ka helay wax iga taagmay, laakiin ma dareemin inay xabad tahay, wax dhiigaanan isku maaray. Wuxuu dhahay nasiibaa leedahay muhiim. Haddana insha allah waxaan ku rajeynayaa inaad caafimaaddo. Maalmo badana waxaan ku jiray isbitaalkii, ugu dambeyn waxaa la igeeyey xaafaddaydii. Waxay soo wacday gabadhii, waxaan u sheegay xaaladdaydii. Maalintii anigoo iida u soo socdo inay xabad igu dhacday, isbitaal la igeeyey. Dhakhtarka wuu dhahay nololii geeri ayaa u dhaxaysa, laakiin maanta waa roonahay xaafadda la keenay. Waxay tiri noloshaydii, waxaan rabaa inaan ku imaado, sidaasuu la socoy xaafadda iyo tilmaam. Weligay anigu xaafaddeeda ma tagin, iyadana xaafaddeeda ma imaanin, waxaan ku kulmi jirnay bannaanka. Waxaan u tilmaamay xaafaddii galabtii. Walaalkay ayaa waxaan ku yiri, walaal, waxaa imaanayso gabar aniga iyada xiriir naga dhexeeyo, sidaa ula soco. Walaalkay wuxuu dhahay, adiga oo 17 jir ah miyaa xiriir leh? Haya dhaa walaal, runtii markaan kuu sheego, waxaan jeclaaday gabar, nolosheeda wax badanna bedeshay. Wixii xilligan ka dambeeyeen waxaan rabaa inaan mustaqbal ka fikiro. Wuxuu dhahay, aniga adoo aan wada hadli doonaa, anaa reerka u sheegi doono, way kuu imaan kartaa. Waxa uu tagay walaalahayga iyo hooyaday, wuxuu ku dhahay, walaalkay iga yar ayaa gabar u imaan doontaa, waxaan rabaa in si qurux badan loo soo dhaweeyo, adhowaan xaafadda imaan doonaa. Intaas waa idinka dadaarma. Gabadhii way timaaday, walaalahayga iyo hooyaday aad bay u soo dhaweeyeen, abaaraan sheekaysanay. Runtii waa dareemi kartaa laba qof oo isjecel oo qof dhibana ah muddo ay la joogtay iyadoo aad ugu xun. Ugu dambeyn way iga tagtay. Walaalkay markuu imaaday, dhammaan reerkayga way imaaday, waxay dhahayeen, waxaan aamini la'nahay adiga oo gabar ku jecel kuu imaanayso, adigoo yar iyo gabar adiga kaasi yar. Hayaan ku dhahay, waxaan aaminsanahay jacaylka inuu yaraan iyo weynaan gelin. Aniguba isma dhahayn qofaa jeclaan doontaa, laakiin waan jeclahay. Walaalkay wuxuu dhahay, oo hadda in lagu guuriyo maa diyaar u tahay? Walaalhaa, waa jeclaan lahaa in la ii guuriyo. Walaalkay wuxuu dhahay, inaan kuu guuriyo diyaaraan u ahay, wax walba oo kugu baxo anaa bixinaayo, laakiin adigu mid ii ballanqaad inaad waxbarashadaada ka haraynin ilaa aad wax ka barato oo nin isku filan oo shaqaysta ah ka noqoto. Aniga waxaa kafaalad qaaday noloshaada meel walbo aad ku noolaanaysiin, iyo dhaqaalo walba idinku baxo, laakiin iga ballanqaad